howlgalkan ayaa ahaa mid magaalada looga sifeynayay xoolaha kala duwan ee dhex socda gudaha caasimadda muqdisho waxaana maanta si wada jir ah looga sameeyey degmooyinka boondheer iyo yaaqshid waxaana si toos ah loo ururinayay xoolaha ay ka mid yihiin lo'da ariga iyo geela kuwaasoo dhibaato badan ay kala kulmaan shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho sidoo kalena ciriiri ku haya suuqyada iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaasha degmooyinka boondheer ee yaaqshid maxamed cabdullaahi deeyo iyo suleymaan fargax waxayna si wada jir ah u sheegeen inay diyaar u yihiin in ay fuliyaan amarkii duqa caasimadda muqdisho ahaa in laga shaqeeyo soo celinta bilicda caasimadda magaalada muqdisho waxay noo bilowday howlgalkii aan magaalada muqdisho caasimadda dalka aan uga sifeynaynay lo'da geela iyo xoolaha noocooda oo kale ah shaqo fiicanaan soo qabanay maanta welina way noo socotaa hadda waxaan ku sugannahay degmada boondheere gaar ahaan daljirka dason waxaan rajaynayaa isbuucan gudihiisa in isbeddel muuqda lagu arki doono magaalada muqdisho si aan ugu soo celinno bilicdeedii quruxdeedii iyo in dadka iyo gawaaridu ay si nabad ah magaalada ay ku wada joogaan gawaariduna si deggan ay magaalada ugu socdaan iyo gaar ahaan waxaa isku dhibanaan jiray lo'da iyo suuqleyda oo dacwo badan ka keenay laakiin waxaan rajaynaya insha allahu tacaala bishan febraayo go-aankii uu soo saaray duqa muqdisho aanu gudoomiyaa gobolka banaadir yuusuf madaale annagana aan rabno inaan u fulinno sidii loogu talagalay dhowr mar oo hore ayaa howlgallo noocaan oo kale la sameeyey nasiib darro mehergelin inta badan laakiin hadda waxaan rajaynaya insha allahu tacaala inaan ku guuleysanno oo aan muqdisho aan ka dhigno magaalo caasimad ah oo nadiifka ah lo'da geela iyo xoolaha la dhaqdo oo aan si aan ugu celinno meelihii lagu dhaqan jiray oo ahaa baadiyaha iyo duurka muqdishona ay ku noolaadaan dadkii loogu talagalay anagoo ah maamulkii degmada yaaqi degmada boondheere oo aan ka caawinayno barnaamijkii duqa magaalada soo saaray oo ahaa in laga maareeyo xoolaha magaalada ku daadsan dhibaato ku haya bilicda iyo nadaafadda magaalada muqdisho marka waxaan maanta waxaan qabannay saakan shaqada bilownay shaqo fiicanaan ka qabannay lo' badan iyo xoolo badanoo bilicda iyo nadaafadda magaalada culays weyn ku ahaa aan ka xaraynay marka waxaana ugu baaqaynaa bulshada degan dhammaan magaalada muqdisho gaar ahaan bulshooyinka ku sugan boondheere iyo yaaqshid eeriidan inay xoolahooda maaraystaan oo moorooyinkooda ku ceshtaan haddee mooro u lahayn meelaha loogu talagala ay geeyaan lo'da iyo xoolaha nadaafadda magaalada dhibaato gaari ku hayaan waxaan ku baaqaynaa marka in xoolahooda xerooyinkooda iyo moorooyinkooda ku haystaan maxamed cabdinaasir ayaan la universal tv